galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed, iyo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ugu horeen wasiirkii hore ee maaliyadda Koonfur Galbeed, Shaah Xasan Ibraahin Lugbur, waxa uu ku faanay horumarka haatan ay marayso wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed. Meelaha geeska yeedo roogdu hab horlin gudu wali la dhaa guurmiima la deere wasiir cusub wali ku rajeeyay inay talaabo hore qaado runtii lagaaneedanka kalsoono aqoontis iyo may la raay dadaal shay aan ka kalsoono wali rajeeyay inyo xilwareejintan xilwareejinta maalintii ugu dhigayow inyoonay meelaha geeska roogdu. Wasiirka cusub ee maaliyadda Koonfur Galbeed Abdirahmaan Ibraahin Aadan Sate waxa uu amaanay shaqooyinka muhiimka ay qabteen shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed iyo wasiirkii hore ee maaliyadda. Inay culaysyada jira siyaasiyan, dhaqaaliyan, amniyan inay la kooda shaqeeyo unoon walaayno ku eedin way baballan qaadana insha Allah hoob ilaahay ra inay una la koodi doono shaqo hufan may la raay oo la aragow dad ku dhonba may la raay isla leeyin ownership, transparency, accountability, leh inuuna la koyna shaqaalaha meelmo ku horay oo aan rajeeyo in la raa in xirfadii la ku qaadi leeyin shaqadii oo qabadaayaan eedanka may la raa leeyin ka kalsooni in iyo kubaa kor. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi waxa uu jeediyay dardaaran ku aadan wasiirka cusub ee maaliyadda Koonfur Galbeed iyo waajibaadka in nin walba meesha loo dhiibay uu dhaqaajin doono. Waxaan rabaa aan hortiina aan rabaa inaan coods aad ii ogolaataan inaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda coodsi ii soo gudbiyeen oo ah in aan ku wareejiyo aan guddoonsiiyo shahaada sharaf ay u garteen wasiirkooda ay sagootinayaan ee wasiirka hore ee maaliyadda ahna wasiirka garsoorkii cadaaladda. Waxaan codsan lahaa inaad ii ogolaataan oo ii fasaxdaan.